وقرية قرى محمود عيسى هي مجرد قرن لغو صوبان لغاية سيدو فافاين تاور كان ينوغو يغيو وريها يغا داود محمد حسن جيرو ونوغو صودري مجرد قرن لغو مناسبتا لغو صوبان لغاية بواقتا وقرية أبوان محمود عيسى ماريا ايا كدع عدي هوتل القفوري وحانا كسو قيب قليب بلشادة قيبه ذاك لقدسان غارة هن بحضة وحبر الشادة مناسبتا ايا وحا اوغو هرين خطبة كجي دي قراءة لبدا بوغ لصوبان لغاية اقوياهن محمود عيسى يساقونا كل اراضي وحي حنبار سيين لبدا نيبوغ ان برنامجكو ان سيدا كم وغطة بوركا والله وحي الله بكو كوبين يحي لبدا وحي الله دوحا كم يده ان وان ويهي ورطة بندق لصوب بندق ايا بلبوغ وان هاد دياري نوع ان بواقة دوام وحن كسو بندق ايا ان انترناشنال جرو انترناشنال بوك فير وحكلو jiraa laba buug oo kale oo iyaguna aan inoo ku soo jira jidka oo hadda madbacadii sugaaya oo qura labadaas buug waxa la kala yiraahdaa the business is the path to prosperity business ku waa wadada guusha mid kale wax leeyahay astonishing india ama waxyaalihii la yaab kala aha ee aan ku soo arkay dalkii aan wax ka soo baranayay india intaas hadii aan kaga gudbo labadaan buug baan rabaa inaan si tartiib tartiib ah idinku kala sharaxo buugan la yiraahdo murtida maareeye buug suganeedkan aan sida magacayga aad uga jeedaan waa murti aniga khaasi ah macnaheedu ma ahan inaan abwaan ahay oo gabyaa weyn ahay macnaheedu ma buugan marka murtida maareeye waxa weeyaan suugan ii gaar ah oo aan anigu qoray baan buugan ku soo xulay aan suugantaas inta badan waxay isugu jidhaa suugan nabadeed waxbarasho dhiirigelin dhalinyarada waa mid ka maran xiqdi xasad isku dir qabyaalad inta aan buugan kale waxa la yiraahdaa suuganta suuban marka aad u jeedaan waxa weeyaan suugaantu waa mideeda wanaagsan wey buugan waxaan hindisay sanadku markii uu ahaa 2012 ayaan buugan markii ugu horeysay ikhtiraacay haddii wax ila tahay maansooyinka waad ka faa'iideysan doontaan buugaagtuna halkaas bay inoo yaalaan qiimuhuna ma badna jabka gacanta geliya weeye waana $10 labada buug qofkii gadanaya qofkii xabad gadanaya $4 baa laga siinaya waana maasan gudoomiyaha gobolka karkaar cabduqaadir sid carsha dhaqaaje maamulaha goolis axmed cawaale gaare gudoomiyaha waxbarashada degmada qarlo saciid maxamed fahiy iyo qaar ka mid ah marti sharaftii kale ka soo qayb gashay bandhigga buugaagtani ayaa maxamuud uga mahadceliyey waqtiga iyo juhdiga uu galay buugaagtani marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maxamuud ciise xaaji oo maanta halkan inuu ku soo bandhigay buugaagtan uu qoray innaga hadda waxa loo baahan yahay buugaagta iyo qof kasta oo hadda la kuray qoraya sida garab loo siin lahaana waa laynaka rabaa waa muhiim waxaan hadda garab ugu filan markii innagana aqoon loo ku filan markii aynu akhrino buugta la soo diyaariyey oo juhdiga badan iyo dadaalka badan la geliyey oo waqtigeena aynu ku lumino aynu akhrino hadda wax badan bay ka kororsanaynaa marka maxamuudna waxa la yaad baad u mahadsan tahay ha ka daalino halka insha allahu waanaad ka sii wadaa dhalinyaradiina halka fadhida buu maxamuud idin la hadlay sidaasu wax u bilaabay baa la rabaa kulligeen inay u bilowno inaan ka daa yacni sugin wax la sugin macid baa inoo maqanayna sugaynaa waxa ugu liita dad wax qofka yidhaahda waxba inoo iman doona dhallinyaradiina aad iyo aad baan ugu boorinayaa inay ka tilmaan qaataan maxamuud hawsha uu soo bandhigay nin walbiba inuu bal isku dayo wuxuu qaban karo rofesor maxamuud ciise xaaji maxamed waxaan ilaahay subxana watacala waxaan leenahay awalan maasha allah cilmi yacni dunuwi ah oo takhasus wata iyo hibo suugaan ah yacni ciddii isku heshaa yacni waa cidda aan la hor istaagi karin qofka aftahan kara yaada wey anugu waa ka faa'idaysan doonaa labadaa buug na ninkaga horreeya oo gadan doonaa waan ahay waana mahadsantid tii waa wax aad lagu farxo galabta xafladdan aynu joogno oo ah ku saabsan soo bandhigidda buugaagga oo qoray abwaan maxamuud suugaanteenna sida la sheegay waa suugaan ballaaran una baahan cid weelaysa waa agoon sida ay ummadda soomaaliyeed ama waddankii soomaaliyeed maanta agoon u yahay bay agoon u tahay marka ehel bay u baahan tahay abwaanka say ugu noqoto dhiirigelin nin walba inuu wax weeye labada buug uu laba xabad midkiiba qaato ninkiiba hadduu laba qaato dabcan waxay la tahay dhiirigelin buu noqonaysaa ka annagu haddaan institutionka ka socdo sheekh cusmaan waxaan qaadaynaa haddii rabidno maadaama aan leenahay maktabad aanu hayno arda ballaaran 20 buug baan qaadaynaa midkiiba waxa weeye 10 xabba insha allahu qaadan doonaa daawuud maxamed xasan warbaahinta s b c magaalada qardho